بسم الله الرحمن الرحيم كلهم عن او ونكسن داوديال ميل كسته او اد عالم كا نغلا سعطان اشيسكا سومالي لان ايو ودن كا يتوبيا ايا ولي تاغن ميل دحيه او ان دول يعير مننا هاين وحانا صوبح ايا حوق الدبول كا قاضيا ان سرتو كا قرون سنتهاي قدبو مهيم او اشيسكا سي حالدا هشيسكا ايا مريسا ميل حاساسي او افكو توق دا قبي إلا ايو حدا دادك سياسة دا سومالي لان كالاشيرانا وحا اي شيغيان اناني سومالي لان احاين والاح لغو باي اعتمو مالين كستا او هشيسكي اسوهم اي جمهوري دا سومالي لان ايو ودن كيتوبيا ان لسيحين لان هيرقلين وانا مالين كاله او حيسد دا ايو موران كسيباتو أبي أحمد رئيس الوزراء ودنك إثيوبيا أيا قطبوت لنعيب بدن طابان إيسا وحاوو تشيدي لبا معلومات كهر بارلمانك ودنك إيسا إثيوبيا إيسا وقو شكي إيا مهم البدن قريي هشيسك سومالي لان إيا إثيوبيا إيسا فكرت أبي أحمد أيا هذا الكيسا أوو تشيدي لو أركي إن دقاح قورا ودون إيو إنو لباشن برود كودة ديرو سومالي لأن وحكرها با سومالي أنا دون إياه إن أوقن إيو حكومة دا جمهورية دا سومالي لأن إيه مدحوين موسى بيحي عبدي أيا أفا كحرطي إشيس كاني إيه سومالي لأن إيه إتوبيا إن أي فافاهين كبحيسو سببتا إلا إياه حدا وقودقا قوايي مركا لغريبو حبنا وسيرو او كتر سان حكومة دا سومالي لان او بلشدا سومالي لان كو قنعيا ان هشيسكا سومالي لان ايا اتوبيا او دوان سيدخسا او دقن قري دونو بلسه لباتان ايا افرتي بشي تون اي اينو ايميكا صورد عفني وحاسوب بحايي ورار كو صابسان هشيسكا سومالي لان ايا اتوبيا ان مقالو ينكا هرقيسه ايا ادس ابابا او كسعودا قمن قابا ادو بلاران او ديار قرو قيدو صوب بلامي إلا بشي جنوري سنة كان لبداكون لباتان يافرتا إسلام مالي كاس لباتان يافرتي بشي جون لبداكون لباتان يافرتا إيه أي نصور دافني أي وراركو وحايكو درايين انتاسي إن أي صوبحين إلا ورادية دبلوماسية ديد وداها كفايدية إن أفرتا أسبوع إيه صو صعودة قدهودة ومدحوينها سومالي لان مسبيحي عبدي يوفتي وسيرو iyo madax dawladda ah oo uu hoggaaminayo ay gaari doonaan magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Waxa kale oo lagu daray wararkani in madal kulankeeda aad loo soo sareysiyay oo ay ka soo qayb gali doonaan madax ka socota qaarada Afrika, safaaradaha dalalka dibadda u jooga Addis Ababa iyo Commissionka Midowga Afrika ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia si rasmi ah ugu seexi doonaan heshiisyo qodobo badan ka kooban oo ay ugu muhiimsan yihiin Ethiopia oo aqoonsi diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo buuxa siin doonta Jamhuuriyadda Soomaaliland una aqoonsan doonta Jamhuuriyadda Soomaaliland dalkii 15-aad ee qaaradda Afrika. Soomaaliland waxa ay ka siin doontaa Ethiopia bugcad 20 kilometir ah oo kira ah biyaha badda cas meel u dhaxaysa lagu haya ilaa iyo Berbera. Qodobada kale ee la kala saxeexan doono waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Ethiopia oo xulufa military noqon doona, isla markaana iskaashi ballaaran oo dhinacyo badan oo dhinaca military-ga ah yeelan doona. Waxaa kale oo ka mid ah in Ethiopia muddo kooban oo sanad gudihii ah ay kordhin doonto isticmaalka dekedda Berbera, halka ay hadda 500 isticmaasho waxaa la gaarsiin doonaa 500, taasi oo Soomaaliland soo gelin doonta dakhli dhaqaale oo gaaraya ilaa iyo $3 billion oo dollarka Mareykanka ah. Heshiiska waxaa kale oo ku jira ballaarinta jid isku xidhaya Berbera ilaa iyo magaalada Diridhaba iyo dhisidda jid tareen oo isku xidhi doona bilowgiisu Berbera ilaa iyo Diridhaba. ugu dambeyntiina heshiiska Soomaaliland iyo Ethiopia ayaa ra'iisul wasaaraha Ethiopia Master Abiy Ahmed
waxa uu walaac xoogan ku abuuray qulubta shacabka Soomaaliland kelmad uu ka yiri 2 maalin ka hor baarlamaanka dalkiisa kadib markii uu yiri Itoobiya waxa ay baaq u dirtay Soomaaliya waxaana ka soo jawaabay baaqaasi Hargeysa iyo Soomaaliland balse walaalahay Soomaaliya waxaan leeyahay safarro badan ha gelinina annaga noo kaalaya nala hadla lacagaha aad qarash karaynaysaanna ku bixiya iskuullo annagu waxba ma diidanin colaadna ma rabno waqtigii loo qabtay heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa soo dhammaaday jawi siyaasadeed oo cakiran ayaa u bilaabmay Soomaaliland maadaama Jabuuti ay xukun xumaatay heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya oo ay Soomaaliland ku bilowday khalkhalgelin amni siyaasadeed iyada oo xubno jabhad la magac baxday Awdal Isteedna ay dalkeeda hoy ka siisay colaadada deriska Soomaaliland ah ayaa huursan oo la xidhiidha heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya.